شركه سيتي ايه مقدشو وحنا عمر يوسف محمد قضبه وركات كو دابن دونتان وحا كميد نقريا افيانكا عيدمدا اسلوبتا او كوار بحيي قساريه كدشي ويركي كدعي حبسيقا دحيه مقدشو سيهايها وزارة وحبرشادة وشيغي انقلب لوغه ارتبع عذرك كوفيد سقال يطبان لغو ريجين دونا اسكولة الدلكة تليها عيدان كحوق الدلكة او داقا حديقاي من كميدا حرومها عيدان كحوق الدلكة سوماليا قار كميدا مسؤوليين تمام مكين شغل لأ او كرميري ديقا نقفة هذا اسامي عبد الرحمن عبد الشكور وقاميها حزبي قوضة جر او شل جرائيد ما انتا كو قبطي مقالة مقدشو si hayaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ku baaqday in la taageero dhalinyarada Soomaaliyeed iyo wasiirka cadaaladda Galmudug oo koo sheegay in dib u dhis lagu sameeyo maxkamadaha ku yaala maamulkaasi qodobadaas iyo kuwa kale ayaa ku daaban doontaan warka CCTV markana ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan ayno ku bilaabnay afayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay qasaarihii ka dhashay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho waxa uu sheegay afayeenka inay jiraan qasaarooyin kala duwan oo soo kala gaaray maxaabiista ku xiran gudaha xabsiga dhexe iyo saraakiishii ilaalada ka ahaa qaar ka mid ah Cabdiraxmaan Saciid Timacade ayaa warbixinta soo koobaya afayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Maxamed Qalaf ayaa ka warbixiyay shaqaaqadii shalay galab ka dhacday gudaha xabsiga dhexe ee Xamar waxa uuna sheegay in dhimashadu ay noqotay ilaa iyo 15 ruux halka dhaawacana uu ku sheegay 7 ruux afyeenka ayaa sheegay sidoo kale in ciidanka xabsiga dhex jooga ama ilaaliya ay ka geeriyoodeen ilaa iyo 4 askari shirkeena jiraad maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ka dhacday xabsiga dhexe Xamar oo ay madaxda sare ee qaranka wasiirka iyo taliyaha ciidanku hordhac hadal ay jeediyeen haatan waxaan halkaa inuu ku soo gudbinayaa wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay maxaabiista waxa ka dhintay 15 qof waxa dhaawaca 7 askarta waxa ka dhintay 4 qof 4 askari waxa dhaawaca 1 aladuna hadda lagu soo celiyay sideedii xabsigana normihiisa uu shaqeynayo wax walba sidii loogu talagalay meedadkii iyo dhaawacyadeena la kala geeyay isbitaaladii la kala aasay madaxdii qaranka wasiirka ugu sarreeyayna ay kormeer ku jiraan shaqadu ay wax walba oo kale ku soo noqdeen maxaabiistina ay caadi tahay waxa ilaa iyo muddo 2 saac ah dagaal u dhaxay ilaalada xabsiga dhexe ee Xamar iyo maxaabiista xabsiga oo ku dhaxmaray gudaha xabsiga ayadoona ugu dambeyn ay soo afjareen ciidanka booliska gaarka u tababaran ee Haramcad Cabdiraxmaan Xaaji Saciid Timacade muqaali maqalbaayaha City magaalada Muqdisho aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan si hayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in qalab looga hortago cudurka COVID-19 ay ku wareejin doonaan iskuulada dalka isagoona dhanka kale sheegay in manhajka ay soo saartay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dugsiyada sare sanadkan la bilaabi doono islamarkaana meel walba oo dalka ka mid ah laga helayo qaar ka mid ah ayuu sheegay in free ay ku qaybin doonaan ama si lacag la'aan ah waxa warbixinta soo koobaya Maxamuud Dacad Tihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Gooda Xabare ayaa sheegay in sanadkan waxyaabo badan ka duwan yahay sanadihii hore waxa uu shuruudo dul dhigay dhammaan macallimiinta iskuulaadka iyo ardayda qaybaha kala duwan isagoo dhinaca kale sheegay in ay qaybin doonaan qalabka lagu hortagayo cudurka COVID-19 si loogu fujignaado xaaladaha cudurkaasi waxa uu dhanka kale sheegay in manhajyada dugsiyada sare ee dalka la soo saaray meel walba ee dalka ahna laga heli karo waa sida uu hadalka u dhigay si hayaa wasiirka waxbarashada waxaan qaybi doonaa arday kasta iyo macalin kasta iyo qof kasta oo ka shaqeeyo iskuulaadka inaan siino baalka afka lagu daboolanayo oo iyadu kaasoo oo aan ahayn kuwa intii hal mar la isticmaalo hore loo tuurayo noqon doono markuu ardaygu dhowr maalin haystaba inuu gurigiisa intuu ayr ku dhaqdo mar labaadna isticmaal karo iyo mar saddexaad iyo mar walbaba haddii aabi yiraahdo sanadku markuu kala bar joogana mar labaad ayaa ku talagal ku yahay inaan qaybino macalimiintu waxay heli doonaan qalab zaa'ida oo markuu dursiga bixinayo si afkii iyo codkii uusan u bedelnaanin asoo afkiisu u furan yahay wejigiisa iyo afkiisu ay dadnaan doonaan ardayguna uu arki doono furaryaha macalinka si ay u nuuxsanayaan waxaa kaloo ku dadaali doonaa in caafimaadka muxuu ahaa gacnaha
وعش لغونا قلها يسكول والبا عن سورة قلنا إنه يعلم لكن وحل الجرو وحيدين كان الذي كبعيا هداتين واردك يا أردني يا معلنك وحل الذي كبعيا مركو الرئيسو هنا الوعيين وبراروكسين هاي وكتب غلقو أو يهي إن سوى الجرو ودنك عذركان الله الدرر وحكلا آد مهم الذي كبعيا هاي وحن لراد social distancing إن أنا لابنين وأنا لسكر فولين وكلاسس كلا كلا ديجيو ماشى ما هالو عيارو كلا ديجسنت هاي مر والبابا يجار والبابا مركل الجو سكول كا معمول كا يو معلمين تا يو جديد دو وارد ده وماذا حكوا هيان إن أنا لدرس نهاي عذر فافا وخطرة ونبكين كرام وحن رجينا يا إن تاس سيدا عن واحد بدن بسكرا به سكرا كاشرني إن أنترن سكرا كاشن دون سنة كان وحكله وسنة ده وجد دويني هرا وسنة إلهي مهدي سيكون نقطي إن منهج كي وصو أروري ومانتي عن هاي سنة منهج قرن ولما يسترن فصل كواد إلى فصل كلاوية تمانات وعن قوة نقمي دون بواتي سنة مال والبودن كديار كويهين أو لجهه الكرب وزير دهان عن قوة بدن قي بدهم هدي إلى إرادو سي بلاشة الحمد داعت راضي هاي تي في قصتي مقدشو أدبض ما صدق داع تليا عيدا كحوق قدرك الصوماليين جنرال دوا يوسف راجي وحاول رجع دقي ميت كم إذا حرمها عيدا كحوق قدرك أو دي بوليس لبص ما يندون سيدا أو كوا رميو عبد عزيز هيكل تلیا عیدن که حقوق دلک سرایا گود آدواری یوسف راجع یاد دگه دیگه دسمیال عصب و لگه هرگل نه تلس که حقوق دلک سومالیت جرنال محمد حسن راجع تلیا هوگان که گاد که آن گودومی هدی بودیس که حرمه عیدن که حقوق یا شیعه این تنی تهای تجربه اوجه ریسی یا لقادا این هروسی سعندونان تجربه اوجه ریسی یا لقادا وای این مشروع آن مشروع حقوق دلک سومالیت ایس هلکان کوپسند ویوده دیبن اصول نولیان حرمه كلها كوية لحرمة عيدا كحوق دلك الصومالية إن هذا كأجمع هذا علنا أباب الكي في ما بدن مطبعين عاد كسوق بسي المدري هذا تعيد كحوق دلك الصومالية لكن كيس أدواء يوسف راجع تليا عيدا كحوق دلك يا شيخ إن عيد مدة لقى بهاي هاي إن قعنتوا دكتور استان حرمة عيدا جينهين إن ميل بدن لقى هيرجل دنسد وشيخي وعرب جودهان إن هل كان عن وجمع هذا علي hogaamada taliska guud ee hoggaanka dhismaha iyo guud ahaan teamka ku qoran hoggaamada iyo dadka kala duwan ee halkan taagan ee saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo lifdeeyay dabay isku jira oo ka kala tirsan culalka haqiiqatan ka ee dalkan anaga iska waan u dhaaranay waxaan u taaganahay inaan diigeen u bixin oo wax ka qaalisan way sanjay cid oo sugaayo inay dhisatana waa anaga waxa raba marka waxa maanta runtii farxad weyn ii ah oo mar raba aan soo goobi karin in ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed saraakiishiisa saraakiil xigeenkiisa alif liiday dabliidiisa farsama yaqaanada ku jira haday noqolahay injineero haday noqolahay faryaam haday noqolahay muxuu ahaay ii sheegay noocyada kala duwan ee farsamadan loogu tala galay inay si iskoor ah oo bila shuruud ah ay u soo baxaan ay halkan soo istaagaan oo ay go'aansadaan xarumahooda inay muxuu ahaay ii sheegay ay dayac tirtaan oo ay gacmahooda ay ku dayac tirtaan inay u istaagaan waxay ii tahay farxad waa mid aan ka wada qayb qaadan doono waa mid aan insha Allah ta'ala aan إن الله أنت نقدم بيسا أنا هي بدونا ده حل جلي دونا تاريخ دونا ويقر ميسا ما أنت هل كان أنت عجنا هاي بالله وجد نجوجنا لكن ضمات كذا نو جارين وحن جاري دونا بريتنا أنا جو كوضنا سكتر إسك وحن جاري دونا أنا جو كوضنا تلسي دي جوتوينك وحن جاري دونا أنا جو كوضنا تلسي دي أورهضة تاس أيه وحن ناس ورت جلي نيسا واجبات كي مسؤولية دنا صارن إن أنسي هكذا الآن عن حوا هاي شجع وحن إنه عيدا كنا أي نقدان ومعمول كود أو فديه أو محوا هاي شجع وشقة يا سير سوى نكسن وشقة عبد العزيز هيكل راديو اي تلفزيون سيتي مقدشو ادو ما صدق عبد العزيز مسؤولين كتسن مامولك الشبل له وحايه كرمير كو تغان ديغان كتسن مامولك الشبل كواس او سامين او كيشاي دالدكي كفتهي موبيغا شبل له اي مامولكاس الشبل وحا وركان سيها بقاديس سليقه سيمن عبدي
مسؤولين كترسن مامول كاهير شابيلة آيا تغي ديگانو او ساميه وبيغ شابيلة اي مراحل كاسي مسؤولين تان او كترسن علابادا غولة اي دولد غوبالت كاهير شابيلة ايا اسكو متباق او ديري سي لو سمت بيحيو دادك او لباتة دا او جيستي ساكي تان وحان كورمير قصو ساميهن ميلة بادن او وبيغ لباتوين بادن كا جيستي او فتا ادها او او هوريسي بوندادان حريريسي تولاد الليبيغ اي مغالة جوهر على شعب برا، هالكاس أو أي هذا تاعين بيه فت هذا ها إكسو بحاي تلوين كان دكمة الجوهر قارعان تلوذ باري بارو، سيدا تجدان نوبي هالكيس هالكو أمراي وامش وقدام بيس أو الأرمي أو أمرجنسي أهد، عدوان نيسين تلوين كي أقدام ماي أو مقالة كودسنت إنه بيه قلن أو أي دت كذي أي بعضهم كجيران أو أيسن وح wixii magaalada yaalna aysan geysi karin ayagana ay magaalada imaa karin marka dhibaatooyinka ugu daran waxay ka jirtaa tuulooyinka ku keedsan magaalooyinka ha fiirinina kaliya magaalo yar oo biyo galeen waxaad fiirinaysiin magaalada waxay ku dhaqneed ee ummadii tuulooyinka ku dhaqnaa intaba inay saameyn ay ku yeeshteen biyo aswabiga waxaan taagannahay bartamaha magaalada Johor buundada dusheeda waa arkiisan wabiga hadda wuxuu maraana marka iyadoo inta soo fatahad ay jirto weli waxa furan meelii biyaha ay ka baxeen sida tuulada Maandheere iyo maxaalada Tuugaare oo biyihi ka baxay intay tageen Balcad meel yiraahdo Mukdheere mar labaad biya wabigu ku dari magaalada Jowhar ayaa waxa sameeyay fatahadaha uu wabiga Shabeelle ka geystay xaafadaha qaar ee magaalada Suleyq Qasiman Cabdi raadiyaha ee telefishinka City Muqdisho aad baad maasanta Suleyq hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishukuur Warsame waxa uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho shir jiraa'id oo kaga hadlay arrimo dhowr ah la shaqaynta al-shabaab xogtooda mar gooni ah soo bandhigayna waxa uu isoo taraysa waa hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishukuur Warsame oo shir jiraa'id magaalada Muqdisho warbaahinta ugu qabtay waxa uu sheegay in madaxdii dalka aysan shacabka hor imaan xukuumad ku meel gaar ahna ay si sharci darro ah dalka uga taliso sida ogtihiin waxaa lagu jiraa xaalad kala guur oo mudduxleedyadii hay'adaha dastuuriga ee dawladda ay wada gabaabsi ama dhamaad ay yihiin oo baarlamaanka aad ogtihiin oo saldhigga u haama unuga hay'adaha dastuuriga aha oo bisha December ay naga xigto September iyo October iyo November saddex bilood xilligiisa uu dhamaanayo waxaad ogtihiin in bilaha dambe ee ku xiga ilaa February-na tan madaxtooyada ay dhamaanayso waxaad ogtihiin dalka inuusan wax xukuumad lahayn oo xukuumadii dalka ka jirtay shishac darro ah oo qaanuunka iyo dastuurka khilaafsan iyo siyaasadda lagu riday jahwareerkaas iyo hubanti la'aanta iyadoo jirto ayay madaxda dawladda waxay ku darsadeen qaasatan madaxweynaha inay shacab ka dhuntaan oo shacabka aan la hor imaanin oo waxba loo sheegin ayaan darro ka weyn ma jirto waxaa intaa dheer in xukuumad lagu magacaabay xilgaarsiin ee sharci darro ah oo madaxweynaha uu magacaabay sharci darrana ah ay dalkiisi sharci darro ah uga sii talinayso qodobka 103 ee dastuurka ayaa dhigaya haddii ra-iisul wasaaraha iscasilo ama xilka laga qaado inuu talada asaga sii hayo markii afgambiga xukuumadda lagu sameeyay saa ogtiin isla maalintii ayuu madaxweynaha soo magacaabay kusima ahaan ninka hadda xilka haya taasoo ah sharci darro khilaafsan dastuurka maxay keentay marka xukuumad sharci darro ah oo dalka ka talinaysa waxa ay ku dhaqmeysa waxa la yiraahdaa janan boob waxaa la kala boobayaa hantidii dowladda waxaa la kala boobayaa mas-uuliyadii iyo xilalkii dowladda waxaa la kala boobayaa manaasibtii iyo garaadihii xataa ciidanka ayaa boob lagu hayaa waxa uu dhinaca kale soo hadal qaaday qorshaha ka dambeeya in ilaa iyo hadda aan la soo dhisin xukuumad dalka ka bixisa xilligan kala guurka ah ee adag isagoo intaasi ku daray in wajiga saddexaad ee shirka dhuusamareeb wixii ka soo baxa la horgeyn doono gudoonka baarlamaanka ee golaha shacabka si ay muddo korrin ugu sameeyaan madaxda xilligan jirta sida ogtihiin waxaa loo madlanaa ama loo ballansanaa shirka dhuusamareeb 15 bisha dhuusamareeb 3
si loo fashiliyo shirka isaga ah ayaa madaxweynaha wuxuu go'aansaday qorshe kow oo san xukuumad iyo ra-iisul wasaare midna dhisin si aan loo ogaanin ujeedka uu leeyahay ama qorshaha xukuumaddaas ay ka leedahay arrimaha siyaasadda ee dalka. Wuxuu fashiliyey dhuusamareeb labo markii isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii oo fagaarayaasha ka sheegi jiray inuu isaga ka fiican yahay, dadkana ugu fiican yahay, xukuumaddiisana ra-iisul wasaaraha ka fiican tahay, oo si afgembi ah oo qoorjabin ah xilka uga tuuray subax Soomaali iyo adduunba ay ku waabaristeen. Ujeedka dhan oo laga lahaana wuxuu ahaa in dhuusamareeb two lagu fashiliyo. Dhuusamareeb three-na waxa lagu fashilin rabo waxa waaye inaan xukuumadda la magacaabin, ra-iisul wasaarena la magacaabin, waxa allaale wixii ka soo baxana madaxweynaha uu sheegto inuu baarlamaanka ku celinayo. Markii uu yidhaahdo baarlamaanka aan ku celinayno xukuumad iyo ra-iisul wasaare gacan ku rumisa, inta la magacaabo la yidhaahdo mashruuca xukuumadda oo laba sano ku salaysan oo muddo kororsigii ah baarlamaanka ha laysla geeyo, saa ogtihiinna baarlamaanka xubnihiisa intiisa badan oo guddoonka ugu horeeyo waxay raadinayaan waa muddo kororsi. Doorashada dadban ay ku celcelinayaan doorashada waxaan rabnaa qof iyo cod ay leeyihiin, qof kastoo Soomaaliya sakiiri kabiir uu ogtahay inay tahay muddo kororsi inay doonayaan. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in xukuumadda wadooyinka ay ku xirtay dhagxaano islamarkaana ay doonayaan xukuumad dhagxaantaasi iyo dhibaatada ka jirta magaalada Muqdisho ka amba bixisa, isagoona sheegay in ay doonayaan xukuumad tallaabo ka qaada taliska nabad sugidda oo uu sheegay in weeraradii ka dhacay xanuunta xisbiga iyo kii ugu dambeeyey ee xabsiga dhexe ee Muqdisho ay lug ku lahayd hay-adda nabad sugidda dalka, qorshihii lagu weeraray xabsiga dhexena ay qayb ka ahayd hay-adda nabad sugidda. Madaxweynaha waxaan ka dalbanaynaa inuu dhiso xukuumad magacaabo ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarasna waxaan ka rabnaa inuusan noqonin ra-iisul wasaare ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha, ee uu noqdo ra-iisul wasaare matalaad ku taagan dadkana u dhexeeya mas-uuliyaddiisana guta, xilli kala guurka ahna si nabad ah dalka uga bixiya dhibaatada iyo mugdiga uu ku jiro. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare jidadka xiran ee dadka ay ku dhibtoodeen dhagxaanta ka qaada magaalada Muqdisho. Waad ogtihiin dhagxaanta awal dadkii celi jireen hadda biyihii inta celiyeen yaa dadkii iyo biyihii isku meel isugu imaadeen oo meel ay wada maraan ay la'yihiin dadkii iyo biyihiiba. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare dhagxaanta jidka ka qaada. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare taliska nabadsugidda tallaab ka qaada. Taliska nabadsugidda wuxuu noqday xarun fasahaadsan oo shabaab iyo ayada aan la kala garanaynin. Saa ogtihiin maalin dhoweed ciidan ayaa la weeraray, xaruntana lagu weeraray xisbiga, waa la qariyey. Warbaahintii yaatiina cid inii sheegta ma jirto, waxaa ka ogtihiinaa jira maya, waa la qariyey. Xalay shabaab ayaa hub loo geliyey saldhigii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad shabaaba meesha ku jira, ujeedo kale ma ahayn. Waxbayaan xabsiga dadka madaxda ka ah iyo mas-uuliyiintiisa lagu marsiyoonin, waa qorshe taliska nabadsugidda ka socda. Waxa uu dhinaca kale soo hadal qaaday in ay jirto wada shaqeyn ka dhexaysa hay-adaha dowladda iyo Al-Shabaab, xogtana ay soo bandhigi doonaan waa sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta kula hadlayay Muqdisho. La shaqeynta Al-Shabaab xogtooda mar gooni aan soo bandhigaynaa, waa xog is soo taraysa, waa xog ka imaanaysa dadka ku dhex jira hay-adaha amniga. Walaacaasna sidaa ogtahay aad ayuu u soo socday sanadihii iyo bilihii ugu dambeeyey inay wada shaqeyn labada dhinac ah ay jirto, canshuurta la wada qaato, howlaha la wada qabsado, la iska kaashado howlaha amniga ah si loo dhiciseeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la isleeyahay amarkiina iyo taladiina ma yeeli doonaan. Saa ogtihiin ciidankii waxaa laga dhigay mid la ruqseeyo, mid lacagta mushaarka laga goosto, iyo mid waxaa laga dhigay la qarxiyo. Ciidanka la qarxinayay ee maalin dhoweed lagu qarxiyay xarunta xisbiga waa ciidankii dhowr usbuuc ka hor gadoodaya waaye oo madaxtooyada hortaagnaa. Marka shakigaas iyo cadeymahaas intaba way jiraan. Saas daraaddeedan waxaan rabnaa in si degdeg ah tallaab looga qaado. Si hayaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay shaacisay amaba ay ku baaqday in la taageero dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa sheegtay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye in dhalinyaradu door muhiim ah ay ka qaadanayaan horumarka dalka. Waxaa mar kale warbixintaas soo koobaya Cabdi Casiis Heykal.
siyaasaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday in la garabsiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed si ay ugu qayb qaataan horumarka sida siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo arrimo kale sida ay shaacisay wasiir Qadiija Maxamed Diiriye. Waxaan soo dhaweynayaa dadaalada lagu caawinayo dhalinyarada si ay ugu guntadaan waajibka saaran horumarinta dalkooda iyo dadkooda. Wasaaraddu waxay hore u sameysay sida aad ka warqabtaan siyaasadda dhalinyarada ee Soomaaliyeed oo laga ansixiyay golaha wasiirada markii ugu horeysay oo dalkan yeesho siyaasad waxqabashada baahida dhalinyarada Soomaaliyeed. Siyaasaddaas waxay hadda maraysaa heer fulineed, waxaana rajaynaynaa in dhalinyarada ay ka faa'iideysan doonaan marka ay si qoto dheer loo dhexgalo fulinta siyaasadda qaran. Waa lama huraan in dhalinyaradu ay qayb mugle ka qaadanayaan horumarka bulshada, horumarka dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda, dhisidda nabadda, amniga dalka. Si taasi loo gaaro, waxaan ugu baaqayaa hay'adaha daneeya arrimaha dhalinyarada in lagu garab galo sidii loo garab istaagi lahaa dhalinyarada inay gaaraan yoolka qiimaha badan oo ay ugu fadhiyaan bulshadeena. Wasiir Qadiija ayaa hadalkan ka sheegtay munaasabada lagu xusaayay maalinta dhalinyarada ah ee 12 Agoosto oo la asteeyay sanadkii 2012. Cabdiciise Cabdiraxmaan Xasan, Cabdiciise Aykal, Radio Telefika City, magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay Aykal. Wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug ugu waxa uu sheegay in wasaaradda cadaaladda ay diyaar u tahay tayeynta maxkamadaha iyo dhismaha ciidanka asluubta dowlad goboleedka Galmudug. Xilli uu maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Waxaa warbixinta markale soo koobaya Maxamuud Daacad. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamuud Fiido ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha gobolka Mudug iyo kan degmada. Wasiir Fiido ayaa sheegay in wasaaradda ay ka shaqeyn doonto diyaarinta ciidanka asluubta Galmudug iyo xabsiyada maamulkaasi, isagoo intaas raaciyay in wax ka qaban doonto wasaaradda baahida dhanka garsoorka. Wasaaradda maaliyadda iyo dowladda Galmudug waxay ahaayeen baahiyaha waxa ka mid ah kaas weyn oo jiray inaan degmo walba xisgaar la dhiso oo yar oo loka ayada ku saran igtan weynaana ila kaas waheer istidmoogta dowlad goboleedka ka dhexeeya kaas Galmudug iyo Galxay Galmudug waa gudbinay Galkacyo gudbinay Xabadoon gudbinay Dusrab Dactiran gudbinay Galkacyo mamalaha gudbinay saasayn degmo walba gudbinay. إني لا كريم عليهم حرجة وحقر الوصل غضب الشغل هذا الدين ولا سأل الله هنا إسحقان كودي إسحقان وحليا إسحقان هذا كود الدين المشاهد هذا كسي ولو أجب بيه جرافي عصي مرقى رحتاء كل كنتين أو كل كنتين ولا سأل الله لكن دي بتوى كده وحالي هل نكي لأيه بفريا لي ما كعدا لي حتى أنا ميوس كيف دعوين وفرونتري أنا كودا سأل مركو هدو حرص الله هوسوس المدينة خير كانوا كارينا. محمود داعت راضي يا تي في سيتي مخدشو اد بعض ما صدى داعت قدامنا ويرجعنا صاحب يا ورك هبين تلفيشن سيتي وحنا عمر يوسف محمد دانك في الصمد يو كاميرا دا محمود داعت يا قاعد يدس يا صاحب يا ليتا نقول من دونهم وركن كيسحجة اسمه دافنو